السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا صاحب يال هالكاني هو قلق الميديا كسودو هذا برا مجانو واحد لينو حالة ديه قدن بيي ee waddanka Kenya ayaa arheen hadal hayn aad u badan ka dhalisay gudahaan baraha bulshada marka hore dadka Kenya ku nool ee shacabka waxa xusid mudan inay yihiin dad inta badan dhacdooyinka waaweyn ee waddankooda ku falanqeeya baraha bulshada gaar ahaan barta Twitterka habeenadii la soo dhaafay waxaa si weyn barta Twitterka loogu hadalhayaa arin la yaab ku noqotay dadka Kenyaanka dhowr wajiban marka arintaas iyada ka eegayna waa marka koobaad ee diiniyan markii la dhaho qaadi muxdar arinta kasoo yeertay ee la xiriirta in jiif qaadi haween ama haweenay ah lagu bedelo waa arin yaabkeeda leh oo aan cid walba ay la yaabtay markii la fiiriyo waxa ka hadlay qaar kamida mas'uuliyiinta siyaasiyiinta muslimiinta culima oo diinka iyo qaar kamida bulshada arintan waxa la sheegay in aysan marnaba macquul ahayn diiniyan in gabar muslimadi intay soo fariisato maxkamad ay xukunto xukun islaami ah oo ay gabdho meheriso ama wax la mid ah ilaa qaadiga waa arrimaha u qabtay ugu horeeya ayay ka mid tahay wax dhici kara ma aha ayay dadka Kenyaanka leeyihiin ama aan ilaahay dadka muslimiinta kadib halka arintaasii dhacday qaar kamid ah haweenka muslimiinta ayaa iyaguna soo booday oo waxay leeyihiin yaa nalayasine hanaloo dhiibo qaadiga islaamka ee waddanka Kenya oo jiif qaadi hanalaga dhigo horeyna wuxuu u sheegay jiif qaadigu inay siifiyadooda gudbiyaan kolkii halka arrin marayso ay soo baxday buuqan faraha badan ee siyaasiyiinta muslimiinta qaarkood oo xildhibaan aadan barre ducaale uu ka mid yahay ka hadleen culimo oo diin ay ka hadleen aragtiyo kala duwan ay soo baxeen oo dadkii muslimiinta ay isjiidayaan waliba qaar ka mid ah hoggaamiyasha gobolka xeebta gaar ahaan magaalada Mombasa ayaa iyaguna arrintan ka hadlay oo taageeray jiif qaadiga oo sheegay inay muhiim tahay in gabar laga dhigo jiif qaadiga arintaasi marka dadka Kenyaanka ee aan muslimiinta ahayn ayay gaartay iyagana way soo boodeen oo waxay leeyihiin waridinka haddii muslimiinta yihiin gabdhaha waxba uma ogolidin miya aan ilaahay hoggaanka maxkamadda sare waddanka Kenya maada koome waa haweenay waana kristaan waddankii dhan baan cadaaladiisu u dhimnay idinku waxaad ku aamini la'dihiin muslimiinta intay soo boodanay saaliyiin oo dadka muslimiinta ayay leeyihiin haweenka waxba uma ogolo dhinaca kaleeto waxay iyaguna dumarka kristaanku codsanayaan in jiif qaadi haweenay loo sameeyo mar hadii muslimiintii loo sameeyay horeyna maxkamadda loogu sameeyay oo ay jiif qaadi gooneyshan annagana hana loo sameeyo ayay leeyihiin oo dawladda ay ka codsanayaan waa dooda baraha bulshada iyo twitterka ka socota halkaas marka la joogo oo dhinacyadu ay isjiidayaan oo nimba dhinac u dhinka kala u dhufan hayo oo la isweydiin hayo arintan iyada ah waxaa gudahan waddanka Kenya arintan ay noqotay midda ugu hadalhaynta badan ee xilligan doodeedu ay taagantahay waxaan marka dib ugu yar laabanayaa wax yar jiif qaadiga goorma waddankan kama uusan jiri jirin wax la yiraahdo jiif qaadi oo muslimiintu leedahay ama qaadiga guud ee muslimiinta ma uusan jiri jirin wixii ka horreeyay 2010-kii isbeddelkii lagu sameeyay dastuurka arintaas iyada aha waxay ahayd halgan aad u dheer oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta muslimiinta ay galeen oo xisbiyadii waqtigaasi ololaha arrimahaasi ku jiray iyo siyaasiyiintii lagala hadlayay ayay ahayd waxaad xasuusataan in dad badan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee waddankan oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka William Samoei Ruto in uu diidanaa oo dadka Kenyaanka markuu fagaarayaasha isbeddelkii dastuurka uu ka khudbeynayo uu oranayay sidee baa waddankiini baa la islaaminayaa maxkamad islaami maxay tahay in muslimnimo waddanka ku faaftaa la rabaa xuquuqda kristaanka hadal la mid ah u dhahay waxaas oo dhan marka aad fiiriso waa arin arintii loo soo maray intaasoo dadaal aha in haddana maanta arin diinta islaamka dadka qaarkood ay u arkaan inay lidi ku tahay culimaduna ay u arkaan inay lidi ku tahay waxaa jirta oo halkan taagan haweenku waa lafdhabarta bulshada wayna ka qayb qaadan karaan arrimaha bulshada ugu muhiimsan laakiin xukun sharci ah oo islaami ah markay noqoto sida arrimahan oo kaleeto dee diinta islaamku waa ay caddaysay waan halka ay culimada iyo siyaasiyiintu ay ku doodeen xildhibaan aadan barre ducaale wuxuu yiri idinka qolkii gabarna meherin maysaan waxba kale tana qaban maysaan laakiin markii gabdhaha la meheriyo bariiska noo keena noona mashxarada markii gabadhii wiilka la isku xalaalay shaqadiinu waa taa shaqo kaleeto aydaan lahayn yaan laydinku been sheegin waa sida xildhibaan aadan barre ducaale
وشيغي وحاكلتا وجيف قادقة كو ايضينا يا إن أول هرابة ودادكا كينيان كا آي مسلمين تا ودن كا كلاقيبين هاي حليادا عيدها وكلغي قوني او عيدها هاي خلافات بادن او كينيان كود حلاها واح بادن او سوكر ديينا أي سنجرين حدانا إنو تان كينا عارين لغا حماداتا هاي وحادا الكا حل لبان آدم بردو عالي وشيغي ويكاسينا سيقود مركا مركا عارين تانو فيرينو marka la fiiriyo dadka muslimiinta aha iyo arintan sida ay uga hadleen marka la fiiriyo dadka kristaanka iyo arintan sida ay uga hadleen marka la fiiriyo guud ahaan xaaladu sida ay xilligan tahay waxaad moodaa arintaasi inay noqon doonto mid saameyn ku yeelata bulshada muslimiinta ee wadanka Kenya waxaan wada ogsoonahay dadka kenyaanka ama ee muslimiinta wadankan ku nool laba ay u kala qaybsan yihiin qaar مسلمين تا وادد مسواهيلي غني منك اللي يراهدو او قبل كحيب تدaga اما هنو قطو لامو اما هنو قطو منباسا اما هنو قطو تيتتافيتا اما هنو قطو باي اما كوة كالتابا انا مقعوضة حدا حسين انتاس مركي لغا صوتاقو او ان حقن كالتا حدنا انفيرينو مسلمين تو qaar wa muslimiinta xagaa jirta gobolka xeebta oo muslimiin aad u badan oo muswahili ay degan yihiin dhinacan wqooyiga wadanka Kenya ama Northern Kenya muslimiin badan oo Soomaalidu ay ka mid yihiin ba iyagana degan Kenyankan kale ee bartamaha wadanka markii la fiiriyo ama la fiiriyo ee galbeedka dalka kale ta la fiiriyo ama Rift Valley la fiiriyo muslimiin badan ba iyadana jirta waxaabaha soo dhan markii la isku soo aruriyo arintani waxay noqonaysaa mid kaanta kala aragti duwanaansho sawtu waxay tahay hadda waxaan moodaa qoliyaha reexeebtu inay taageeri doonaan jeef muxdar oo isagu xagaa ka soo jeedo Mombasa ka soo jeeda Soomaalidan ka dadka ay ku miyee Northern Kenya degan oo Soomaalidu ka mid yihiin way ka soo horjeedsadeen ba sida xilbanaadan barra ducale uu hadalkiisa ku cadeeyay marka waxyaabaha soo dhan waxay keenayaan kala fogaansho iyo kala faquuq dadka muslimiinta arintaasina arin wanaagsan ma aha waxa kale oo xilbanaan aadan barre ducale oo arinta ugu muhiimsan ah ee waxaabihii uu codsaday dawladda Kenya inaysan u banaaneyn in dadka muslimiinta arimahooda gaarka ay soo farageliyaan wax kasta oo diinta islaamka sal ku yeelanaya ama raad ku yeelanayana ay qasab tahay in culimada islaamka lagala tashado marka hore inta aan bulshada loo soo bandhigin waa arin saxa inta badanna caqabadaha jira waliba afrikaanka haysta waxaa ka mid ah in waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin ama qolo wax soo hindisto iyadoo bulshadii haba yaraatay waxba looga sheegin dadkii ehelka oo ahaa lala soo niqaashin lala wadaagin baa la iskala soo boodaya banaanka loo soo dhigaya kadibna khilaafaad baa ka dhalanaya arinta maxkamadda cadaaladda haweenay baa joogta sida hadda maada koome oo kaleeto iyo jeef qaadi waanu muslim noqdana oo haweenay muslimada laga dhigana wax la isbarbar dhigi kara ma aha diiniyan marka la fiiriyo ma aha gabdhaha muslimiinta ah in laga xun yahay ma aha gabdhaha muslimiinta in la yasayo ma aha gabdhaha muslimiinta in la liidayo laakiin diinteena islaamka wali meedan arag gabar intay meel soo fariisato nikaah sameeyneysa wali meedan arag gabar reer iskhilaafsan oo meel jooga oo meel waxa weeye xukun sharci islaam ama furitaana ama wax kale taa goyneysa waxyaabahaas oo dhan dumarkeenu inta ay ku sharfan yihiin aynu naqaano waan ognahay intaas kaliya ah ayaana looga baahan yahay guud ahaan dadka muslimiinta waa inay gacmaha isqabsadaan si arintan oo markii horeba jaalanjiga hadda la inageliyay oo durba ay dadka kristaanku leeyeen anagana waa in qaadina loo sameeyaa goonina oo diintanada kristaanka aan ku kala xukumano oo baadariyashanada iyo wixii anagana looga dhiga sida muslimiinta loo siiyay khilaafkaasi suuna uba imanin arintan muhiimka ah oo maanta magaca ay noole inkastoo nacfi badan ina muslimiinta ku qaban haddana yaan la siyaasadeynin yaan la khilaaf gelinin yaan la dhibaateynin yaan la xumeynin hooyooyinka sumcadooda iyo wanaagoodana yaan meel looga dhicin diinta islaamka sharafkeedana yaan meel looga dhicin tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.